حفلاً لوغو دبال دغي يقوليه تاريخي غاها واي شركات دا إزغارسين تا هرمو دوغو سوهي سي سوماليا إيا إزغارسين تا هدالكا ترتنده عالميغا يا حالي لوغو قبتاي هوتيل جزيرا إيه مغالا دا مقدشو مناسبة دان او سيهر سرا أهلو سو أغاسمي هيا واحا كسو قيب غلي مسوليين سرسره او كاترسان حكومة دا فدرالكا سوماليا سياسين واوين غان عساتو أقوني هانا إيا قار كميد آه برشد ريدكا gudoomiyaha urmu telecom ahmed maxamuud yusuf oo sanadkan soomaaliya guul ugu soo hoyay biladaha hoggaamiyaha sanadka 2023 ee abaalmarinada isgaarsiinta afrika iyo adduunka ayaa si guud ugu mahadceliyay umada soomaaliyeed si gaar ah madaxda dalka siyaasiinta shirkadaha hay'adaha iyo cid kasta oo ugu soo hambalyeesay guusha ay shirkada dalka u soo hoysay gudoomiyaha ahmed maxamuud eryadiisa waxa ka mid ahaa قوشة نحرطة عاوة هالك الله فرديو وحالي يرى مقعيه قول ودريت وقول أدنك أدكشغي سين وقول شعبك الصومالي دو كشغي وقول لو موجي يو قربستاق لو سمي شركة دا هرمود يو شركة دها كالي عرورتي دا كوي الله تسنى شركة دول السنة هاي مروا البقولها قولوا ودارتك ويهمان هاين شركة دول هرمود وافكرتي وحيرا نورا نغورت أدونك سو نوع قنصة أدونك وحو نوع قنصة كرا إنا نوحق بانو وارون ودنك وحاك السمين إفرترتر بلالا waxaa ka sameeyay digital oo lacagahan EFC ga oo adduunka meel sida Soomaali uga socdaan ay uga socdaan ay san jirin lacagahi waxa adduunka looga yaqaan la financial inclusion waxay leedahay criteria la soo maro si loo ogaado caafimaadkeeda 312 criteria ayaan waxaan dhiseen ka shaqeynaynay muddo 3 sano ah وشهادة كوبات آن قادني وعالم كان كقادنو ليرا جي اس ام اي سيرتيفيكيشن وعالم كا باتن كي سان كقيب غلني او مركي لا تريو ليستيغا لا ارك يو هرمو تيليكوم او صومالي كوتال او قونسي كوبات نوقت شركة دو هرمود وحا اسكالي سدح يو تونكون ينكبضن او صومالي labada sano u dambeysay inta ku soo biirta mannaan laakiin 13 kun iyo in ka badan ayaa iska loo Soomaali maxamed ah sababta aanan reer gaar u noqon karin Soomaali oo dhan ayaan metelna wuxuudina hayna nana aaminay marka nin aan ka xigsan karno maba jiraba gudoomiyaha golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa kalmado ka jeediyay xaflada dabaaldega guulii taariikhiga ah oo shirkada isgaarsiinta hormuud u soo hoysay dalka Soomaaliya caawa runtii waa habeen farxad weyn oo leh guul maalmahan dambe Ilaahay na siiyay isaga joog ah bay maalintay guushaan ka mid tahay wixii amaan ah wixii soo qabatay wixii la soo maray waa la soo sheegay laakiin waxaa markaati la doon ah caawa in shirkada hormuud sida la sheegay afrika maalintii koob soo qaaday tartanka lagu galay caalamka mareega sumirka la soo tagayday maalintii koob soo qaaday ambaliyo anigoo ku hadlayo magaciiga magaca madaxweynaha jamhuuriyadda madaxa baarlamaanka soomaaliyeed ambaliyo baa idin leeyahay dhammaan siyaasiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xaflada ayaa iyagana halkaasi ka jeediyay khudbado kala duwan oo ay dhamaantood ugu hambalyeynayeen shirkadda Hormuud. Markale waxaan u tahniyeynayaa Hormuud iyo kaalinteeda runtii wax qarsoon ma aha. Waxay noo ahayd farxad weyn inaan aragno Hormuud oo la leeyahay caalamkay waxay ka gashay kaalinta koowaad isgaarsiinta ka jirtay. Wax weynay noo ahayd. Waxay la mid tahay waxa aan maanta arkayno oo Soomaaliya deyntii laga cafiyay Soomaaliya ku biirtay bulshada bariga Afrika Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday farxadahaasi ka mid tahay xaqiiqatan ma sahlana
marka runtii kambaniga hormuud waxay sameeyeen record ay sameeyeen aan kambaniyada een adduunyada een ku ah hadii Soomaaliya loo fiirsho runtii aad u adag ay sameeyeen marka hambalyaan idin leenahay dhamaantiin gaar ahaan dadka madaxda ahaayo shaqo kasto la qabto madaxay leedahay runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenkayguna runtii aad u kacsanyahay waxa weeye inaan ka qayb noqdo barhaati ka noqdo een guulaha isdaba joogga ah oo caawa aynu mid ka mid ah u dabaaldegayno shirkadda hormuud guddoomiyaheedu guulaha uu soo hooyey aada iyo aada baan runtii rabnaan ugu mahadnaqno u soo dhoweyno waxaan leenahay guddoomiye axmed mascuud hambalyo hambalyo adiga shirkadda hormuud iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda waxaan leenahay soo dhowaada waa hambalyaan leeyahay runtii waxaa soo yani hooyeysay guul ma aha kaliya adiga iyo shirkadda telecomka bal dalka soomaaliyeed guddoomiye axmed shaqaale weynaha shirkadda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo ay magacooda matalaanba waxaan leeyahay hambalyo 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 ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saalax axmed jaamac oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda ah ay ugu fadhiso shirkadda hormuud dadka soomaaliyeed waxa uuna hambalyo u diray madaxda iyo shaqaalaha shirkadda hormuud guddoomiye axmed anigu dushaasaan ka aqaanaa laakiin dhowr madalood un baan naba isugu nimaadnaa waa mar la dabaaldegayo oo dhallinyaradii kubadda soo badisay ay abaal marinayaan oo ay hadiida siinayaan oo ay shirkadaha kale soomaaliyeed abaal marinayaan waa mar ay xusbitaalo dhisayaan ama dadka u gurubmanayaan oo ay abaaraha ka jawaabayaan iyo mar iyaguba intay rakaruunadooda isticmaalaan ay abaalmarino caalamka ka soo qaadanaya sida caawa oo kale marka hormuud waa shirkad u samaysan inay golayaal waaweyn mataqaanaa ka muuqato waxtar muuqdana ay ka geysato bulshada soomaaliyeed guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha sheekh aadan maxamed nuur oo isna xafladda khudbad kooban ka jeediyey ayaa ugu hambalyeeyey hormuud telecom sida ay ugu soo dhabar adeegtay waqtiyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo garab istaagii ay garab taagnayd ummadda soomaaliyeed shirkadda isgaarsiinta hormuud oo sanadkii hore 20 jirsatay ayaa kaalinta hoggaamineed oo ay ka qaadatay horumarinta isgaarsiinta keentay in ay Soomaaliya noqoto dalka koowaad ee Afrika ugu internet raqiisan iyo kan todobaad ee ugu internet jaban caalamka oo dhan waxaa xusid mudan in bixinta adeegyada lafdhabarka u ah kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale hirgelinta hay'adaha samafalka Hormuud Salaam Foundation oo ku hawlan horumarinta waxbarashada dadka caafimaadka bulshada shaqo abuurka dhalinyarada arrimaha gargaarka iyo gurmadka musiibooyinka ay hormuud ku mutaysatay abaalmarino caalami ah sida CEO of the Year, CX of the Year, GSMA Mobile Money, GSMA Global, Mobile ISA, iyo Jagin Life is Award waxay sidoo kale ku guuleysatay shahaadada tayo wanaaga ee ISO 9001 iyo shahaadada maaraynta amniga xogta ee ISO 2701.